السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دماتي ولا لا يرسود وهذا ما تسمو قال كم وحان ربعنا إن كبر عروشي في جرادة جناسي أو كصعب سنصدح إندستري أما سектор سوق الصومالي ده عاد قال يقع معامل بدن نهايستا وعقبة دي كتيران عقبة ده حسنا تذكى جناستا ده حلك أو كنا إني فائدة بدن أي كسمين كران مك إن شاء الله أنتي ولاي المقال كن كده جالين وحنشلان لها عقبتها يعداد لكل أن تيقبا كمدينة هوس عاد نقوله وده عكتيد يوحي له رأي نقوبيرين كرتيد أنت عمرك لقي ما ده سوء مقال كن ولاي الدد بدنو سيجارو فضلا نقيران لايك صار and subscribe تنا ينو صار هديت مقال كده مسيتين الله فين كوسار دونا هوس يجو صقر أنت عمرك كن ما إنه ولاي ال سектор ككواد وانسليه عقبت بدن بعك تاجن وهذا سوق عطو ودنك بيها جارهم برا وحلو يقانو ريجا بوهول دريلين كومبانيز وريجا برها بيها وقضا أما الشركة لها وقضا عقبت بدن أيه وحصو صار كوحكا هاي ستع برا بدن يضد بدن ودلق يصو صار لها إن أني بيكو فيلن هايسن بيها وحيلها كلية لوح اللي كرو وإن ريك دلاعيو ودولكي بيا أفري اللواتن ساعدو سعون كرا أما بيا إنتاسو لتر وإنتاسو مارتتان سو ساري كرا إن لهلو سي عقبات داس مركا هادب اللو حاليو ريكا آدي آدي قالو نغدين قدي تان كودو ميلاها قار متر كيلو بغولو دولار بغولي كونتن دولار بغولي اللواتن دولار وحيالا بدن أي ديريهين أي على متر لغو قدية marka caqabad dadkii waxay noqotay inay iska daayaan awoodi waayaan inay riig biyo fiican u soo saara ay kireystaan oo celasho u qoda waayo biyihii ugu yaraan 180 mitir 170 mitir ba biyi fiicna lagu gaaraya ilaa 200 mitir marka qofka raba inuu caqabadan xaliyo wa in uu heli kara yaani balqaab biyaha dadka beeraha kumbaniyasha dhismayaasha tuulooyinka meelaha soo dhana biyaha u baahan een inoo loo heli karo riig qiimo jaban aad iyo aad u naasilan oo casri ah oo caqabadiisu yar tahay oo riigi casingki solar water pumpki biyaha ceelka ka soo saari umar badan dadka riigi ayaa ka jabaya ciladii ku imaanaysa dadkii xalin lahaa caqabadaas wulil dalkeena laga mahayo riigiga badi hay'ada ayaa bixiya oo sicir barar iyo qaali badan ayaa ka jira marka walaalayaal waxa loo baahan yahay ganacsiga haddii riig jaban meel ka soo gadan kartid qof shaqaale u tababaran Hindiya ama Kenya ama meel kale aad ka keensan kartid oo qiimo aad u macquul ah dadka beeraleyda ugu sameyn kartid waa fursad dad badan ayaa macaamil ahaan u heli kari lahayd haddii siinaysid macal biyaha baaritaankooda iyo soo saaritaankooda budget oo kala ximooyin $15,000 $30,000 $5,000 kala jaban hadba haddii siin kartaan waxaan leeyahay waa riigu biyalaanta beeruhu waa caqabad taagan oo sektor laga faa'iideysan karo oo dadka iyo deegaanka ay u baahan yihiin waa mid qodobka koowaad ganacsiga labaad walaalayaal halkan ku mashan gareyn doono waa ganacsiga qaybta energy-ga ama korontada ku saabsan waxaan waxaad walaalayaal arkaysaa in ganacsiyo badan isku xirayaan korontada oo qaali ku ah in warshado badan oo dalka la keenay lahaa looga baqayo dabkii halkii kilowatt korontadii oo $1 ku dhawdhow 0.8.7 yaani wax $1 ka yar halkii kilowatt uu marayo marka qof kasta haduu uu shaman shan mashiin keensan lahaa uu ka baqayo in bishii $1,000 oo biil koronto lagu soo dayo lagu soo dalo marka walaalayaal sektorkaasna wuxuu u baahan yahay cid caqabada energy-ga ummada u xallisa oo xaqiiqatan ganacsiyo badan ayaa waxay u furmila ayeen korontada qaaliga ah shirkadihii waaweynana arrimo casriyeyn ah oo waxyaalo inay sii horumariyaan qiimaha jabiya aan solarka yarka ahayn ma keenaan solarku numarku habeenkii shaqeynayn iyaguna shidaal bay isticmaalayaan matoora u daaran wixii qaali bay ku gadayaan korontadii shidaalkii badalka dibadiisa uga imaanaya marka waxyaalo badan baa adduunka jira solar kits baa jira oo bateriyashoodii solar koodu ilaa 20 sano u shaqeyn karo oo shirkada ay gadaan
waxaa jira adduunka wax hydrogen power green power loo dhaho oo hadda aad loo develop gareynayo oo gawaarida iyo korontooyinka iyo storage chamber loo isticmaalo waxaa jira renewable energy oo marawaxadihii iyo solaradii iyo wind turbines waxyaalo badan ka kooban lithium battery battery aad u quality badan oo dabka si fiican u kaydinaya waxyaalo badan oo lagu xallin karo caqabada korontada ee dalka ka jira ayaa hadii research laga sameeyo industry-ga looga faa'iideyn karaa guryaha iyo ganacsiyadaba waayo caqabada koronto la'aantu ganacsiyeena dib bay u dhigtay qoysasku xataa qasaaladii kukaradii talaagadihii TV-yadii mashiinadii badnaa ma isticmaali karaan waayo waxaa lagu soo dalacayaa $100 iyo dheeraad baa ku soo dalacmi kara marka caqabada energy-ga waxaa ka taagan aad bay bulshadeena majority dadkeena wada danyara ay qaali ugu tahay dadka raba inay ganacsi bilaabaan industry-ga hadii xal u keeni karaan ha u keenayn shirkadaha xataa solar-ka xira xirmooyinkoodu waa $3,500 waxaa laga cabanayaa in qaarkood xataa baytariyaashu ay waqti gaaban shaqeynayaan wixii markasta ay u baahan yihiin bedel iyo repair iyo cilado badan ay ka soo noqonayaan marka xirmooyin bundles package yani waxyaalo damaanad leh guarantee leh in la keeno oo solar kit iyo wanaagsan oo intaas oo sanad damaanad leh baytariyaashoodu 20 sanad damaanad leeyihiin in waxyaalaha la keenayo loo baahan yahay energy sector ka waa energy waa sector u baahan ganacsi badan ka soo bixi karo macaamiil la leh ganacsiga saddexada walaalayaal u baahan in laga faa'iideeyo oo dad badani ay ka faa'iideysan karaan ay yihiin waxa kamida ganacsiga la xiriira caafimaadka maanta yani qofku haduu wadanka caafimaad u baahdo dad badan dadku waa dabaqad sare dabaqad dhexe dabaqad hoose boqolkiiba 80 waxa la oran karaa bulshada Soomaaliyeed waa dabaqad hoose marka maanta qofku markuu dhaqtar caafimaad adeega caafimaad u baahdo waa private dhammaan caafimaadka wadanka ka jira 99% waa private sector weeye waxa dhacaysa in qofkii card $10 shaybaad allahumma sa'an $60 daawooyinkii oo $30 qofkii hal mar hadduu xanuusto in uu ugu yaraan budget $150 u baahan yahay ama $100 u baahanayo si uu adeeg caafimaad u helo marka yacni dadkii waxa la marinaya computer dhiigaag waxyaalo badan $10 oo kaara ama kaba badan meelaha qaar $10 dhakhaatiirta aad ka wanaagsan la isku hubo marka waxaa dareemaysaa in ay u baa adeegan dad badan ayna ka faa'iideysan karin caqabad ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay shirkad ama yacni adeeg caafimaad bixiso oo maxay ahayday shaybaarkeedu uu xadidan yahay oo $10 oo kale haduu doonan yahay kaarkeedu uu $5 yahay daawooyinkeedu iska raqiis yihiin oo kale oo qofku haddayna ugu bato $20 isku daaweyn karo dad badanna way imaan lahaayeen oo dad badan macaamiil badanna way heli lahaa adduunka in sektorada la improve garay wax laga bedelo waa wax jirta Mareykanka oo kale daawooyinka ayaa aad qaali ugu ahaa drugsku waxay ahaayeen ama se pharmacy-ga daawooyinka medicine-ku wax cirka aba ahaayeen ninka billionaire-ka aragtaan Mark Cuban wuxuu sameeyay shirkad ha walaalayaal shirkadda uu sameeyay Mark Cuban magaceedu wuxuu ahaa Cost Plus Drugs ayuu ahaa waa shirkad warshadihii toos uga soo iminaysa daawada oo qofkii macaanka qabay qofkii dhiigkarka qabay dadkii xanuunsanaya toos uga sii gadaysa marka farmasiyadii waaweynaa yani pharmaceutical-kii suuqa haystay wixii oo dhan ayay jareen online-kii daawadii ku gadaan daawo la siinayay $500 ayay $60 siinayaan si aad hadaad si baadida arki kartid marka adeeg dhan oo suuqii caafimaadka ayuu ninkaasi wuxuu ku sameeyay disruption hal buu keenay qiimo daawo jaban lagu gadi karo marka dadkiina walaalayaal waxay baahanyihiin qiimo shaybaar jabana qiimo dhakhtar kaar jaban qiimo maartay daawo macquul oo tayo leh adeegaas caafimaadka caqabad badan baa wadanka ka taagan intaan arkayay dhakhaatiirtu way dadaalaan dadka si fiican bay u daaweeyaan laakiin waxyaalo badan oo caqabad ayaa sektorka ka jira industry-ga healthcare-ka ah waxyaalo badan baa ka jira waana laga faa'iideysan karaa oo waxyaalaha la maalgashan karo oo yacni dadkana looga faa'iideyn karo saddexda sektor qaali bay bulshada inteeda badan ku yihiin oo dan yara marka walaalayaal saddexda sektor waxaa weeye waa saddex sektor oo aad xaqiiqatan qaali ugu ah dabaqada hoose ama dadkeena bulshadeena guud ahaan ayn dhaqaalaheeda ayna goosan karin marka insha Allah qofkii rabo inuu wadanka ku soo laabto
hasku dayo sektorada industriyasha maartay wadanka hore uga jiray ee macaamiisha leh inuu xal wanaagsan u keeno hadii doono haba la qaybsado shirkadii hore u jiray hadduu isagu kaliis gaar u bilaabi karo haa u bilaabo laakiin saddexda sektor waxaan isleeyahay macaamiil la weerayeen fursadna way ku jirtaa caqabad kasto la xaliyana faa'iido badan ayaa ka soo laabata insha Allah walaalay muqaalkan aad waxaan ka faa'iiday fadlan la sii wadaag dhamaantiin walaalay waxaan leeyahay intii muqaalka muqaalamada ku kulmi doono waxaan rajaynayaa guul waan assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.